shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo todobaadkan lagu qabtay magaalada Garoobe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu hadlayay xaalada kala duwan oo xilligan ka jira deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Isbaan Karaash, waxaana waxyaabihii todobaadkan looga hadlay ka mid ahaa amniga, maadaama deegaanada maamulkaasi xilligan qaybo ka mid ah ay martigeliyeen dad barakacyaal ah oo ka yimid deegaano gobolka Sool. Warbixinta safarlaha wafdi wasiir ah oo ku tagay gobolka Galdafuur iyo Karkar oo ka mid ah maamulkaasi iyo ansixinta xeerka dalxiiska dowlad goboleedkaasi Puntland, golaha ayaa dood dheer ah ka yeeshtay xeerka dalxiiska ee dowladda kadib markii cod aqlabiyad ah lagu ansixiyay xeerka dalxiiska Puntland oo ay golaha u soo gudbeen wasaaradda warfaafinta maamulkaasi iyo isgaarsiinta dalxiiska hidaha dhaqanka dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi, kuwaas oo howlo muhiim ah u haya bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaasi, wuxuuna bogaadiyey shaqada socota isagoona faray hay-adaha maamulkaasi dhammaan in ay sii dardargeliyaan shaqooyinka xilligani oo ay Puntland ku soo wajahan laba doorasho, mid golayaasha deegaanka ah iyo mid aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay Puntland ku dhammaystirtay xubnaha aqalka sare ee maamulkaasi ku matali doona. Maxamuud Daacad, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.